Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la hadlay ayaa sheegay in maalinta Sabtida uu hortegay golaha shacabka si loo sii ambaqaado heshiisyadii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay sida ay uga go'an tahay dowladda in ay dalkan ka dhacdo doorasho ka turjumaysa kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay hiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabadu noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo guracan oo doonaya burburka dalka iyo kala qaybinta shacabka. Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitirno heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli madaxda maamulada dalka iyo kuwa qaranka ay soo wada dhaweeyeen war saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ahaa in waddanka ay ka dhacdo doorasho si looga hortago qalalaasaha, si looga hortago khataraha laga yaabo in ay dalka ka dhacaan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.